gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka labaad ee maamulka galmudug dr maxamed nuur gacal waxa uu ku dhashay degmada ceeleer ee gobolka galgaduu sanadkii 1966 isagoona dugsiga sare ka baxay sanadkii 1987 dr maxamed nuur gacal ayaa ka qaatay diploma heerka dhexe ee macadka maamulka iyo maareynta jaamacadda carabta ee muqdisho 1988 sidoo kale gudoomiyahan cusub ee baarlamaanka labaad ee maamulka galmudug dr maxamed nuur gacal waxa uu shahaadada labaad ee sharci ka qaatay jaamacadda umar durmaan ee dalka suudaan sanadkii 1999 ayuu ka qaatay diblooma sare macadka maaraynta masiibooyinka ee jaamacadda caalamiga ee afrika dr maxamed nuur gacal 2000 ayuu diblooma sare ee qaanuunka guud ka qaatay jaamacadda anile ee dalkaasi suudaan 2001 ayuu shahaadada labaad oo maaraynta masiibooyinka ka qaatay jaamacadda caalamiga ah ee afrika 2008 ayuu shahaadada saddexaad ee sharciga ka qaatay jaamacadda umar durmaan ee dalkaasi suudaan marka laga hadlayo gudoomiyahan cusub ee baarlamaanka labaad ee maamulka galmudug ee doorteen dr maxamed nuur gacal dhinaca shaqooyinka waxa uu ka soo shaqeeyey jaamacadda muqdisho uu soo noqday hormuudka kulliyadda sharciga sanadihii 2013-2014 waxa uu ahaa wasiir dowlaha arrimaha dibadda sanadihii u dhexeysay 2014-2016 waxa uu soo noqday lataliyaha arrimaha dib u heshiisiinta xafiiska prime ministerka ra-iisul wasaaraha ugu dambeyntii sanadkii 2019 ayaa xubin guddiga dib u heshiisiinta dowlad goboleedka galmudug loo magacaabay idoona maanta loo doortay gudoomiyaha baarlamaanka galmudug guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka gudoomiyaha baarlamaanka galmudug ayaa shaaciyey in dr maxamed nuur gacal uu helay 40 cod halka cabdinaasir aadan cismaan oo la tartamaya uu helay 34 cod halka hal cod uu halaabay waxaana codeeyey 98 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka galmuduga gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka labaad ee maamulka galmudug dr maxamed nuur gacal ayaa hadda waxaa horyaala howlo badan oo laga sugayo inuu qabto cabdixasaan guuleed shabeelle tv